maayarada magaalooyinka Liverpool iyo Manchester ayaa soo jeediyeen ciyaarta semifinalka FA Cup-ka ee dhex maraysa labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City aan lagu qaban garoonka Wembley. ciyaartaas waxaa loo qorsheeyay inay dhacdo 16 iyo 17 Abril. maayaradan waxay ku doodeen inay jiraan caqabado dhinaca u safridda garoonka marka laga imanayo magaalooyinka kale. maayarka Liverpool Steve iyo maayarka Manchester Andy Benham labaduba waxay sheegeen in ciyaartani u baahan tahay in lagu qabto garoon la geli karo oo tagistiisa aanay ku gudbanin wax caqabadaa. waxay xuseen in laga yaabo 15 ilaa 18 Abril inta u dhaxaysa inaan la helin tareemo u kala socda magaalooyinka UK. warqaday labadan maayar u direen xiriirka kubadda cagta waxay ku sheegeen in caqabadaha dhinaca tareenada ah ee jira ay culays ku noqon doonaan dadka, iyadoo meesha ka bixi doonta ikhtiyaarkooda ah inay baabuurka haystaan ama ay sameeyaan safarro badan inta lagu guda jiro wakhtigaasi. sidoo kalena ay caqabad ku noqon doonto inay dadkani si fudud u helaan hoteelo ay u hoydaan.